ويلكم دار السلام سيتي بروبرتي شو فيلا تي بي وكا كوبان افر قولو جيفا فدا يخدو صدح مسخولات يجيكو باكين باور براندو بدك غوري انا كفديو وا 300 متر سكوير او دغنتا 15 لو غرفتي 20 halkan waa gurigi fadhiga qaybti fadhiga waa hool weyn oo ka kooban fadhi iyo qado waxa lagu talagalay martida fadhigeedi iyo qadadeedi qayb qada ah iyo qayb fadhi ayuu leeyahay oo TV unitki yaalo hoolkan saa u jeedin wuxuu leeyahay 5 daaqadood oo waaweyn oo aluminium ah qolka inteeda kalena way leeyihiin aluminiumka daaqada aluminium waaweyn ayay leeyihiin oo lagu talagalay inaga naacsado waxa dareemaysaa in guriga hadii daaqada waaweyn ay u leeyahay in qabow farabadan iyo ama naacow farabadan air fresh in la helayo een halkaan waa qababkii laga baxay guriga qaybtiisa kale een musqushaan musqusha koowaad oo lagu talagalay martida in ay isticmaalaan isticmaalaya fadhiga iyo oo guriga martida u ah iyo reerkintiisa kale halkaan waa kartoorka dhexe ee guriga for ceilingkiisa space ka baaxada oo leeyahay kartoorka dhexe mutuleelka la dhigay halkaan waa qaybti kushiinka lagu talagalay een reerka inay ay ku karsadaan cuntada oo sadgareysan yahay decoration ka loo sameeyay iyo for ceiling ka mutuleelka halkan waxa ku jira cookerki lagu talagalay halkan inay ku karsadaan halkaas waa qaybti iyo tubadi farxalki iyo alaab dhaqidi jikada waxa ka soo baxdo kartoonka dhexa soo marto halkan waxa ka qabanaya qolkii caruurta ama qolkii wiilasha sida asigaan loo set gareeyay mutuleelka yaala decorationka safiitada qol aad u weyn weeye oo loogu talagalay caruur badan inay seexato sidoo kale baaxadan ayuu leeyahay rinjiga decorationka nalalka for ceilingka aad ayaa looga shaqeeyay qualitygiisa qolka caruurta wiilasha markaa kasoo baxdo halkan waxaa kaa qabanaya qolkii master roomka ah oo lahaa musqushiisi master room musqushiisi kaa ka lahayd qolkii waa kana qol aad u weyn waaye loogu talagalay reerka odaga xaajiga iyo xaajeeda aad u sad gareysan yahay for ceilingkiisa rinjiga qualityga mutuleelka la dhigay baaxadiisa nafis ayaa dareemaysaa qolka markaa kasoo baxdo halkan qol master room markaa kasoo baxdo master roomka musushiisa halkan waa meesha dharka lagu bedelanayay musushi master roomka waa tan oo loogu talagalay xaajiga iyo xaajeeda oo gaarka ahayd oo musuusha gaara okay markaan kasoo baxdo master roomka dhankan ayaa aadaysaa waxaa kusoo qabanayaa qolkii caruurta qaybtii gabdhaha loogu talagalay waa qolkii saddexaad ee guriga sidoo kale asagana qol baaxadiisu aad u weyn tahay oo for ceilingkiisa mutuleelkiisa nalalka guriga ku xiran iyo rinjiga waa la isku miisaamay aad ayay attractive u yihiin waa kusoo jiidanayaan qolka saddexaad markaa kasoo baxdo kartoorkan dhexe aad soo marto waxaad gelaysaa oo dhankan kaa qabanaya qolkii loogu talagalay martida reerka u imaanaysa in lagu soo dhaweeyo aad ayuu ku soo jiidanayaa ku cajibinayaa martida ayaa loogu talagalay lagu soo dhaweeyo qolkan albaab kale oo gaar ah ayay leedahay meeshaan qolkan wuxuu leeyahay albaab kale oo gaar ah oo banaanka looga baxayo iyo musqul gaar ah oo loogu talagalay reerka iyo martida inay is arkin baaqa markaa furto ganjeelkii waa ku muuqanaya halkaana waa musqushi martida gaarka u ahayd reerka xagga uma aadayaanba martida reerka u joogta musqushaan ayay isticmaalaysaa qolkan ayay seexanayaan daaleedmo